waxawelitaa agan xadintii ka dhalatay suuqii gubtay magaalada jigjiga. Dabo ahaa runtii daba aad iyo aad u baaxad weyn oo khasaare aad u lixaad weyn geystay. Dad badan ay ku cayroobeen, hanti badan ay ku baaba'day, xadigii dhaqaalaha ee meesha ku baaba'ay kulley. Xukuumaddu yacni intuu yahay waa waxa weeye inay shaaciso xugmaan arag, waa muhiim in la ogaado dadkaas wixii la tari karayo in la taro oo loo gurmado oo la caawiyo. Su-aal aad iyo aad u muhiima ayaa jirta: suuqyada Soomaalida ee gubanaya, ee lagu cayroobayo, ee sanadkii hore una ahayd markii waaheenna uu gubtay, ee lacaga aad iyo aad u badan ay halkaa ku baaba'een, iyo hanti badan oo nooc walba leh ay halkaa ku baaba'een, suuqyo kalaa gubtay oo suuqii Muqdisho, Kismaayo ilaa Gaarisa, Kibosaaso, iminkana waxaa ugu dambeeyey waa suuqii weynaa Jigjiga oo yacni waxaa gubtay dee subxaanaka yaa cadiim 932 meherodood say xukuumadda deegaanku shaacisay ayaa ku baaba'ay. Waxaa muhiima in la helo waay suuqyadani maxay u gubanayaan, ma cid baa gubaysa, ma dhaqaalaha dadka Soomaalida waa la rabaa inaanu hana qaadin, ma farsamo xumaa jirta. Ilaa hadda warbixinna sax ah oo la soo saaray oo aan ahayn waa la baadhayaa, dadka lagu qanciyey ma jirto. Marka waa in la ogaado waay muxuu dabkan u dhacaya, maxaa dhaqaalaha intaa leegu baaba'aya, maxaa dad 10 sano, 20 sano, 5 sano dhaqaale intii hoosta ka soo bilaabeen doonayay inay cagaha isku taagaan, doonayay inay wax soo saar iyo horumarba ay sameeyaan ay u curyaamayaan oo ay u baaba'ayaan oo dhaqaalahoodu mar kale jilbaha ugu dhacaya. Waay maxay sabab, maxay dhibtani u soo noqonaysaa, maxaa warbixin saxa looga bixin la'yahay? Soomaaliland waa laga sugayaa suuqii gubtay ee magaalada Hargeysa ee waaheen in warbixin saxa laata la soo saaro, baaritaanka halku marayo. Xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo maamulka Jigjigaba iyagana waxaa laga rabaa in ay dadka u caddeeyaan dabkaasi sababtii uu dhacay, magaalooyinka kale iyagana saas oo kale. Marka dadka waxaa loo baahan yahay in warbixin saxa la siiyo si dadku u feejignaadaan. Hal la ogaado ma waxa weeyaan waxaan xaguu ka imanayaa, ama farsamo xumo ha noqoto, ama ha noqoto dayacnaan, ama ha noqoto cid duulaan ku ah dhaqaalaha dadkaa Soomaalida ah inaan waxaa la qaadin oo marka hore mashaakil iyo aafaad kale isaga furan yihiin. Ilaahayna badbaadiyo, dadkuna ha isku tashadaan, hala feejignaado. Wa cabdishakuur maxamed busood ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.